wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Cumar Cali Cabdillaahi oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama ayaa waxa uu kormeer ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana uu soo indhaindheeyey dhismaha 12 qol oo wasaaraddu ay ku kordhisay isbitaalka iyo xarunta lagu baaro xanuunka COVID-19 iyo dhismaha waad loogu talagalay in la dhigo mishiinka kiriyaha lagu sifeeyo. Waxaan intaasii kadib uu wasiirku kulan uu la qaatay maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Aadan Ibrahim Liibaan, agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaan uu istuul taagay xaaladda isbitaalka iyo weliba baaritaanka xanuunka COVID-19. Isbitaalka kulli staan horena uga bixinaynay hadda waxaa mashruuca ugu weyn ee socda ay waxa weeyaan mashruucii sifeynta kaliyaha oo aynu soo aragnay waarkii loogu talagalay inaynu dhigno. Hadda haddaan ka warramo bilihii ugu dambeeyey, saddexdii bilood ugu dambeeyey, sidii uu warbixintii nagu siiyey madaxa shaybaarka isbitaalka guud, bishii December waxaa la baaray oo dadka laga baaray xanuunka COVID-19 waxay ahayd 245 qof oo isugu jira dadka inta badan socdaalka sameynaya ee wadamada caalamka iyo wadamada jaarka tagaya iyo dadka degan gobolka. Waxaa markaa 245 qof waxaa laga helay xanuunka oo positive noqday waa 5 qof, waa bishii December ee sanadkii hore. Bishii koowaad ee sanadkan iyadana waxaa baaritaan loo sameeyey, sidaas oo kale 217 qof waxaa markaa laga helay oo positive noqday waa 1 qof bishaasi. Bishan hadda February ee socota, iyadoo bishii February dhamaatay waxa iyadana la baaray 211 qof, iyadana waxa positive noqday 1 qof. Dadka markaa inta ugu badan baaritaanka sameynayay waxaa markaa dadka laga helay labada qof ee labada bilooda iyo bishii December sanadkii hore 5 qof waa degan inta ugu badan dadka degmada magaalada degan iyo gobolka guud ahaan. Kolay isbitaalku umaatay wasiirku hadda waxa aan soo marnay oo soo kormeernay 12 qol oo qolalka gaargaarka ah ee dadku kareystaan oo hadda gacanta laga qaaday oo qalabkiisi uu dhameystiran yihiin, alaabtii iyo wax kasta oo yeelana ay diyaar tahay. Guddoomaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdha oo isna madashay ka hadlay ay gobolku iminka xaalad ahaan guud ahaan u degan yahay, laakiin diyaar galow mug leh oo runtii ay ka muuqato inaan iska kaashanno hawshaasi Ilaahay naguma keeno. Markeega holora waan ogeyno de Ilaahay uu noo nimceeyo culays badan oo inagu dhacayna ma jiro. Haddana wax kastoo yimaadaba kahortageyga inaan anaguna qorshaheegii aan haynoo samaynay xagga sanitationkana kolleyda madaxdii dowladda hoosna way nala joogaan, way jiraan, laakiin waxa keliya laga hortegi karaa inaan ka hawlgalno sidii wacyigelintan aan u xoojin lahayn. Hawshan aynu maanta u fadhina halkan muhiimadeedu waxa weeye in kor loo qaado wacyigelintii caafimaadka oo aynu ognahay inuu xanuunkii soo laba kacleeyey, waana mas-uuliyadina saaran dhammaanteen kolleyka dowladda hoose ahaan. Markii xanuunkani bilaabmay, shaqada caafimaadka sidaan ula bilownay kamaanaan harin ilaa iminkana gacantaanu ku haynaa. Hoolka iminkaynu soo marnay loo diyaariyey keliya maantii la yabo haya dhaqaalaha ka dowlada hoose ahaan hal ijiin ayaanu mishiinkaas aanu ballan qaadnay. Ilaahay naga ilaaliyey cudurka adduunyada dhan saameeyey ee noo khafiifiyey, waa lagu nabadgelyada badan waa lagu tala seegaa baa layidhi. Haddaynu isna bishii dhammaatay qof qulaa laga helay Awdhal oo dhan oo dabeedna aynu iska saaxibnana baalkaas inaga inooma yaallo khatarteeda inu ku jirta. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan isdhiganin. Haddii aanu inaga haynin agteenu joogaa saacadu doono inoo iman karaa waa ogtiin. Awdhal waa gobolka ugu xuduuda badan bay ka mid tahay Soomaaliland. Daninka koowaadan waa ka labaad, dan Itoobiya kaga furan, Jabuuta ku furan, Badliba ku furan, Soomaaliland teedii kaloo dhan baa ku furan, ilaa xamirka ka yimaada halkan yimaada. Mudane Cumar Cali Cabdillaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda xanuunka COVID-19. Run ahaantii socodkaygu wuxuu ahaa un kormeer guud iyo inaan qaranka aan dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno haddaynu eegno bishii koowaad ee sanadkan imiga January waxaa la baaray 3,912 qof, waxaa laga helay 3,600 qof,
dhimashadu waxay ahayd 3 qof bishii labaad ee dhamaatay 4,400 qof la baaray waxa laga helay 202 marka 3-6 baa laga helay bishii labaad waxa laga helay 202 dhimashaduna waxa u booday 7 qof 3-7 bishii imiga labaad oo wali aan dhamaan 7 soo siday ama 3-aad oo 7 ah baaritaan ku xusan 8,900 oo maanta ku reeban tahay waxa laga helay 117 qof dhimashaduna waxa socotaa 8 qof marka tirada hadlaysa ma aha boorama hal laga helay iyo Hargeysa laga helay xogta kaliya la aamini karo ee lagu goon qaadanayo ma ku tirkuteen ma aha dadku wax iyagu aaminsan yihiin waa xaqiiqada taala 3 shay baa halka ku jira waxaanu aaminsanahay goboladii awl xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyaga u badan degmada Ceelafreen oo bari hore aanu halkaas lagu arag hadda kaysas badan baan yaan xaqiijinay dhimashada way jirtaa marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafitiis waxaanu shaki badan naga jiraa inuu naga soo galayo dhanka Soomaaliya oo ogtiin inuu korkac oo aad u sameeyay wadamada jaalka Itoobiya waa la sheegay nooc cusub inuu soo galay xanuunka laakiin wali hay'adda WHO waxaanu kala hadalay baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korkac xoogaa waliba Cabdirsaaq Cumar Micad Awliyo Television CBA Borama.